waxa Gordhow Gareem galada baydhabo ee xarunta gobolka Bay wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya ee Gareem galada baydhabo ayaa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sharif Xasan Sheegadan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada baydhabo magaaladaasi ayaa maanta waxaa ka furmaya shirka amniga qaranka waxaana sidoo kale magaaladaasi gaaraya madaxda maamul goboleedyada ee dalka waxaa guud ahaan la adkeeyay amniga magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay wadooyinka lagu arkayay qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee halkaasi magaalada ayaa maanta martigelinaysa shirka amniga qaranka ee Soomaaliya waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya